شيخ عبد الرحمن ديري ايا قد بدي ما انتهي معها كغا هدلاي دقال لكا سعودة ساحل يسانايك إساق او تدك الدقال داسي هرين اغو باقاي ان حكومة سومال لا قعان بر احكو قبطو ريقا مسلم كاد دادين تي سودتك ويلا سهلناتي وحان معنى لهاين اوان سكارة كبير سنبي دادك يسكو الله ينيان قد ايا الروح قفك مسلم كان لغو قوينيا دقال بادن باك دعي ايا الدرير بادن او قبائل ودحيسا دالكنا اينو كنا الله waxa u dambeeya kuwa ka socda bari gobolada saaxil iyo sool dadka isku dilaya darkad yar oo meel laga dhisay oo warkada ay ku filan tahay ee dad muslimiina qudhooda ku jaraya waxa ay tusinaysaa macnaha macna darida iyo macna la'aanta dhiiga muslimki agtooda uu ka macna beelay ilaahayna agtiisa macnaha weyn buu ka sameynayaa inuu adduunyadaba kaxeeyo oo gebigeedaba adduunyada uu tirtiro ayaa ilaahay kala fuuqo muslima dhiiggii la daadiyo waxaan u dirayaa baaq walaalnimo iyo diineed dadka isku laynaya guud ahaan adduunyada meel kastoo dhawaaqaygu gaadhayo gaar ahaanna waaqicada iyo dhacdada taagan walaalaha iyo qabaaisha isku dilay saaxil ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala dhiigga muslimkay daadinayaan ilaahay inay kaga baqaan inay ogaadaan derkad iska daa iyo dhul la isku qabtee adduunyada gebigeeda ruux muslimiinu ka qiimo badan yahay inay casabiyadda iyo qabyaaladda iska ilaaliyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka ku dhinta qabyaalad ama ku dhinta dagaal iyo fitno qabyaaladeed maata miitatan jaahiliya bakhti jaahilnimuu bakhtiya baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam wax macna laa wax macna ah allah agtii kama laa subxaana wa tacaala qiyaamaha keligaa baa lagu keenayaa adduunyadana keligaa baad timid keligaa baad ka tegaysaa keligaa baa lagu soo saarayaa reer waxba kuu tari maayo casabiyadii waxba kuu tari mayso deegaan waxba kuu tari maayo dunyo aad ku dirirtaa waxba kuu tari mayso magacaad ku doodaa waxba kuu tari maayo adigoo qaawan baad timid adigoo qaawan baad ka tegaysaa adigoo qaawanna waa lagu soo saarayaa ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala wuxuu nabigu uhi sala allahu calayhi wasalaam qofka muslimka ee xaq darada lagu dilay qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo dhiiggii ka daayo kii dilayna markaa luqunta haysta iyo cunaha ilaahay buu hor keenayaa wuxuu odhanayaa yaa rab salhu bima qatalanii weydii ruuxani wuxuu igu dilay wuxuu igu dilay weydii deegaanka iyagu nagu soo doontay annaguu nagu soo xadgudbay derkad buu meel ka taagay ijaar buu igu soo durkiyey allaagtii qiyaamaha waxba ka shaqaynaya noqon mayso